نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله مانتي وحن بلاوينا مادة البيولوجية subject of biology فصلك كلاس كوفنتو إن شاء الله وحن بلاو دورنا وحن نسعودي عشرين تحناها وها animal فايلة أما بغتوين كوهيسو حويان marka hore waxaan soo dhigeynay waxaan ka soo bilownay faylka koowaad labaad saddexaad afraad shanaad lixaad halkaas amareynay marka maanta waxaan bilaaw doonaa insha Allah faylka 7 faylka toddobaad waxa loo yaqaan molluska marka mollusku waa erey latina ama erey isticmaal jireen greek hore marka ereygu waa erey macnihiisu waxa weeye waa latin macnihiisu waxa weeye waa soft skin waa shay jirkiisu jilicsan yahay marka ereyga markaan soo qaadano molluska waa soft skin waa shay jirkiisu yahay jilaa waxaan markaa ku xajineynaa characteristics of molluska astaamaha ay leeyihiin molluskuhu marka astaamaha molluskuhu ay leeyihiin waxaa ka mid ah they live waxay ku nool yihiin all kinds noocyada oo dhan of habitat oo ah deegaanada such as sida sea water biyaha badda fresh water biyaha macaan aan iyo online dhulka dushi sare marka meel kasta waa laga heli karaa molluskaha molluskuhu they have shell molluskuhu waxay leeyihiin qolof the shell qolofta is used molluskuhu waxay u isticmaalaan to protect inay isku difaacaan organism noolaha marka in noolu isdifaaco oo iska difaaco waxyaalaha ku dhacaya marka weeye marka all mol marka halka markaas eegno qolofta marka waa maxay waa difaac the shell qolofta is used waxa uu isticmaalaa to protect inay isku difaacaan organism nooluhu marka waa kan qolofta salaana shellka waa kan waa shay adag marka noolihi wuxuu ku dhex jiraa qoloftan gudaheeda saad sawirka aragto waa shellka haysana aan soo qaadanay marka noolihi halkan ku jira qolofta waa tan waa adag tahay noolaha oo taa difaac marka all molluska mollusko dhan half wax leeyihiin complete digest system habdhiska dheefshiidka ee dhammaystiran bay leeyihiin complete digestive system waxay marka leeyihiin habdhiska dheefshiidka ee dhammaystiran bay leeyihiin waato aan kaaga geynay xawnoolayaasha qaar ka mid ah haweenaadka qaarna waxay ahayeen complete digest system qaarna waxay lahaayeen complete marka iyagu waa maxay dheefshiidkoodu ama habdhiskooda dheefshiidku wuu dhammaystiran yahay waa secondly largest phylum molusku waxa weeye phylumka labaad ee ugu badan xawayaanka marka la eego tir ahaan xawayaanaadka wax ugu badan molluskaha wax ka badan kaliya arthropoda waxa gelaya number 1 phylumka lixaad soo qaadanaynay hadda 6 ba masaba marayna 6ki waxa uu soo qaadan arthropoda waxa ay ku ugu badan xawayaanaadka marka kaalinka labaad waxa ku jira molluskaha are oviparous molusku waxa weeye waa ukun dhalayaal waa oviparous waxa dhalaanin ukun mid dhalaan inta ma waxa dhalaan ukun bay dhalaan in development marka laga hadlayo xaa koritaanka example tusaale of molluska molluska waxaa tusaale u ah the snail waxa waa boosha boosha waa tan sawirkeedu waa haysanay hadday waa tan tusaale noolaha waxa loo yaqaan magaysa waxa loo yaqaanaa snail waa boosha marka boosha waa tan hadda noolihi kuma jiro qolofta keliya laakiin waxa loo yaqaanaa afsoomaan ahaan waxa la dhahaa bool english waxa lagu dhahayaa snail waa boosha halka marka ka baxaynaa faalimka toddobaad waxaan gelaynaa faalimka sideedaad insha Allah waxaan soo gabagabaynaa faalimyada haweenaadka sagaal ba hayeen insha Allah saddex noo dhiman maanta dhammaystirayna marka waxaan qaadan doonaa faalimka sideedaad waxa loo yaqaanaa echinothermeter eregu waa combination of two words waa laba erey oo la sukeenay sa erey ka aragto echino iyo thermeter waa laba erey oo la sukeenay erega hore echino macnidu maxay waa spain ama spain macnaha waa shay leh qolof wuxuu leeyahay qodax spain waa shay qodax leh ereyga dambe waa dermeter waa skin waa marka waa maqaar waa kuwii qolofta ku lahaa maqaarka kuwii ku lahaa qodaxda maqaarka ereyga spine waa qodax waa shay qodax leh skin waxa weeye waa maqaarkii marka characteristic of echinothermeter qodaxlayaasha kuwa qodaxda dusha isagu leh qodaxda characteristics astaamaha of echinothermeter kuwa qolofta ku leh xagga sare ku leh ee qodaxyaha ku leh astaamaha ay leeyihiin echinothermeter echinothermetu are marine waa xawayaan badeed waa animalis waa xawayaan they have waxay leeyihiin complete digest system habdhiska dheefshiidka ee dhammaystiran sidii kuwa hore aan soo qaadanay iyagoo waxay leeyihiin habdhiska dheefshiidka ee dhammaystiran bay leeyihiin molluskuhu
meelayhiin ikina dermeta kuwa dushku leh qodaxda loo yaqaan ikina dermeta are marine animals waxa weeyaan badeed they have helayeen complete digestive system helayeen habiska dheefshiidka ee dhameystiran the sex jinsiga are usually in the balan are separate inta badan jinsigooda maxay waa kala qaybsan yahay marka separate marka lagu dhaho waa noole macna male iyo female waxa soo arkaynay een shay leh een hermaphrodites ma soo arkaynay hore waxa soo qaadanay hermaphrodites marka soo qaadanay su'aal ahaan xayawaanka ku jirnay een soo qaadanay worms kala gooriyanada waxa soo qaadanay worms waa maxay waa hermaphrodites baa labaabiyo macnaheedu labaab maxay waa noole laba jins isugu jira labkii dhidigi waa hal noole leh xubno jinsiga labkii dhidigi leh laakiin iyagu maxay waa ka duwan yihiin the sex jinsigoodu are usually in balan waa separate waa kala qaybsan yahay marka waxa leeyahay male organism and female laba dhidig bay leeyihiin marka soo qaadano wali waxa ku jirnaa asaamihi echinodermata kuwa dushku leh qodaxda echinodermata baa ku jirnaa asaamahoodi marka excretory system habliskooda qashsaarka is absent malahan inta badan habliska dheefshiidka marka soo qaadano echinodermatu malahan habliska dheefshiidka malahan oo malahan marka sida marka soo qaadano tusaalahaan kaadhayso kale life work kale sinkiyo kale lungs kale xubnaha dheefshiidka malahan tusaale waxa soo qaadan marka tusaale waa marka starfish noola loo yaqaan waxa ugu caansan marka la soo qaadanayo echinodermata kuwa inta badan ku leh qodaxda dusha sare ku leh maqaar ku leh waxa ugu caansan noola loo yaqaan starfish starfish waxa lagu dhahaa english waxa la yaa starfish structure sawirkeeda insha Allah sawirka iyo weyn baan tusi doonaa wax ku arki doontaan koobiga laakiin sawirka xogaa rafaa sawirnay marka starfish waa maxay waa noola leh saddex waa xidig badeed lagu dhaafsan malahan xidig badeed waxa la yaa sawalahan xidig badeed waxay leedahay saas sawirka aragto shan gees koo labo saddex afar shan dusha ku leedahay qodxayn waxa la dusha qodax ku leedahay ma wax ku leedahay dusha sare isbaan taayariga soo aragnay isbaan waxa qodax skin waxa way maqaarka marka la soo qaato qodax dusha ku leedahay qodxaya dusha sare waxa ugu caansan starfish waa xidig badeed inta wax kaga bidina marka faylamka sideedad insha Allah waqtigan haya waxaan tagaynaa faylamka sagaalad waxaan qaadan doonaa kordhata marka xayawaanka sideeda faylam hadda marayno waxa hayeen animals marka soo qaadanaynaa waxa qaybinay laba qaybood waxa hayeen vertebrates kuwa leh laf dhabar leh iyo invertebrates iyo xayawaan aan lahayn laf dhabar sidaa su'aalaha soo qaadanay fasalada hore xayawaanka faqri iyo xayawaanka la faqri xayawaanka laf dhabarta leh iyo kuwa aan lahayn marka hore waxaan ka soo hadlaynay sideeda faylam hore waxa hayeen invertebrates xayawaanad aan lahayn laf dhabar ana laf dhabar ma lahayn laakiin kana hadda qaadanayno faylamka ugu dambeeya xayawaanka insha Allah waxaan qaadan doonaa vertebrates waa xayawaanka leh lafta duudka leh ama leh laf dhabarta faylamka 9 waa faylamka sagaalad waxa loo yaqaan chordata waa vertebrates waa xayawaan leh laf dhabar bay leeyihiin dushooda inta wax ku leeyihiin dhabarka wax ku leeyihiin laf dhabarti characteristics asama of chordata chordata marka waa maxay waa la qaybiyaa ilaa saddex qodob loo qaybiyaa insha Allah fasalada waxaan ku arki doontaa nin laakiin waxa naga qosaya vertebrates waa kuwa laf dhabarta leh kuwa waxaa jira loo euro chordata cephalo chordata marka annagu hadda naga qosayaan kaliya waxaan ku qosaya vertebrates characteristics of chordata astama ay leeyihiin chordata kuwa laf dhabarta leh astama ay leeyihiin chordata noolayaasha laf dhabarta leh half waxay leeyihiin boris jirkoodu with bilateral symmetry waxay leeyihiin jebis dheer bilateral symmetry erey hore soo qaanay oo erey terminology erey english maahan horan ku soo dhigay fasal ayame horan ku soo dhigay insha Allah bilateral symmetry waa maxay waa noola jirkiisa loo qaybin karo laba qaybood marka waxa loo yaqaan bi waa 2 lateral waa dhinacyada symmetry waxa way wan garan waa macnaa waa noola jirkiisa loo qaybin karo laba qaybood chordata the half waxa leeyihiin endo skeleton qolfoofka waxa ku leeyihiin gudaha marka waa endo means in skeleton waxa ay waa qolfoofki marka waa maxay iyo exoskeleton maahan kuwa soo qaadan hore waxa soo qaadan iyo leeyahay noolayaasha exoskeleton waa kuwa qolfoof ku leh banaanka laakiin iyagu maxa way waa endoskeleton the half leeyahay endoskeleton qolfoofka waxa ku leeyahay gudaha the half leeyahay vertebrates ku ama chordatu closed circulation system habriska wareega dhiiga xiran bay leeyahay closed the half closed circulation system the half leeyahay waa fibroblastic waa saddex la kablayaal fibroblastic waa noolayaal leh marka saddex la kablay fibroblastic waxay leeyihiin saddex la kab dhaaf fibroblastic and eucolmate waxay leeyihiin daloolo marka jirkooda maxay waa daloola daloolo bay leeyihiin saddex la kab noolayaal oo kala ah ectoderm endoderm mesoderm iyo ectoderm saddex la kab endo ki gudaha
اكتو هاكي دوده حيغي يا ميسو هاكي دخه كامرك انت سبحانه كلاس او فيرتبريز كلاس يلو قويو فيرتبريزكا نولياش له لو دوت له لو قويا شان كلاس هذا سو كومنو كلاس كوواد الو يقانا كلاس فيش الو يقانا وا غال كو وري وا كلوم نولياش له دوت له حوينات كو وريا فيش كلوم كا كميدا كلاس كلاواد وا كميدا انفيبيانس انفيبيانس والله بيربيوت انفيبيانس وانا لاش انت بان بيربيوت كلو يقانا بري بيوت سما اكارتو اف سما لها حتى وا بري بيوت وانا لا يكون نولان كرا بريغا يو دولك لبدو كون نولان كرا كلاس سدحات وا لو يقانا كلاس ريبتيلس وا غالكا حمارتدا وا حمارتو وا كو انت ما حمارتو دولك حمارتو سدا سنيب كلا ماسكو كلا ما كميدا ليسيدس كميدا قراتدا كميدا كلاس كي لو يقانا بادس شمبرا وا شمبرا كميدا يو نو حوي نولياش له لبدو ورت كلاسكا شنات waxa loo yaqaan mammals wa naslid marka guudaha marka eegno ee korrata oo qabayna shanta glass ko wa fishki lawa wa amphibians birbiyotki saddex wa reptiles ki xamartadi afar wa bariski iyo glass gudumay wa mammals shalka xuso gogowina en animal kingdom boqortooyada xayawaanka sagaalka phylum ma soo qaanay en marka sagaalka phylum inshaalla koobigoodi iyo diyaarsan waxaan dhigi doonaa iskoolka inshaalla iyo diyaarsan oo mid kasta aad soo koobna meelaha uu muhiimsan soo gaabnay iyo leelgoodi marka waxaanu haray kaliya een inta kale insha Allah marka waxaanu een insha Allah ku soo qaadan doonaa noo haray kaliya Balant Kingdom halka marka waxaan ka qaadan doonaa ama ku eegayna insha Allah ku soo gabagabeynay Kingdom Animals insha Allah marka inaad daashaan oo leeliye ka shaqeysaan insha Allah Ilaahay naga ayuu xarnada faafa sida COVID-19